musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa magaalada Melbourne ee dalka Australia ugu dhawaaqay. Xamza Cabdisalaan ayaa warkaasi ka soo diray Melbourne. Abdixakiim Maxamed Saciid waa musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland isagoo maanta kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa magaalada Melbourne. Haddaba musharaxu aanu weydiinay dhowr su'aalood ayaa ku horeeyay, bal horta waa kum Cabdixakiim. Magacayga waxaan yidhaahdaa Cabdixakiim Maxamed Saciid ama Yuusuf Maymuna Shinni ama Maxamuud. Waxaan ku dhashay degmada Eyl, halkaasoo 3 bilood kadib aabahay Maxamed Saciid oo Yuusuf oo dhakhtarka Eyl ka shaqeynayay loo bedelay magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey noloshayda qaybtii labaad waxay ka bilaabatay degmada Xamal Jajab ee Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxbarashadaydii hoose dhexe iyo sareba waxay ahaayeen iskuulaadka X Xamal Jajab, Maxamed Weyne, Raago Ugaas iyo 21 October oo Vito on October. Jaamacaddiina waxaan uga baxay kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole, halkaasoo aan ka qalin jabiyey 1988. Mar aan weydiinay sababta waqti xaadirkan ku soo beegtay in uu istaaga qabashada madaxtinimada Puntland, ayaa wuxuu noo sheegay musharuxu inuu 2 sano u dambeeyey ku sugnaa Puntland isagoo u tagay xaalad indha-indhay. Marka waxaan rumaysnahay in la gaaray waqtigii qorshahan nacuryaamiyey artay loo istaagi lahaa in wax laga bedelo. Markaan arkay 20 sano oo aanu nabad iyo degenaansho haysanay. Sidoo kale Cabdixakiim oo aanu wax ka weydiinay haddii uu ku guuleysto madaxtinimada Puntland waxyaalaha u qorshaysan ayaa wuxuu noo sheegay inuu wax ka qaban doono ammaanka, waxbarashada iyo caafimaadka, iyo weliba colaadda soo noqnoqotay u dhexeysa Puntland iyo Somaliland. Dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, hirgelinta sharciga, horumarinta reer miyiga, daryeel la-aanta shaqaalaha dowladda oo ay u horeeyaan ciidamada nabadgelyadu, weli maan arag. Hadda dagaalka tugarada in lagala fariistay ma jirto. Waxaan arkay in meediyaha la isu mariyo, macnaha warsidayaasha la isu mariyo, hadallo aan ficnayn oo mar walba keeni kara in mar walba la dagaalamo joogto ah, laakiin aan mar walba la sheegin nabad baanu doonaynaa halkay umaraa geedkay fariisanaa ya haddii xataa ayan iyaga ka iman inay annaga naga timaado. Isku soo wada duub oo dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka Puntland uu ku dhawaaqay in ay doorashada qabsami doonto waqtigii loogu talagalay. Waa Xamse Cabdisalaan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.